maanta hadda adiga CK aad u taqaanaa kani weerarto oo aan la hadlin ninkii liil baliil yani dad waxaan noqonaynaa xuno oo hawiyi kala qaybinaa inuu taas aan ma qaadi karo marka waxa way wixii oo heesta ku saabsan laba nin baa soo qaaday soo ma laba saan kala hadlayna adiga baad ka hor islaanta fawiisa ku guurtay waa ogtahay dhegeysi waxa way wixii dacwaan dhexeen way dhamaadeen waxaan rabaa hadal hawiisa mid gaana in waxaan rabaa aan wixii dhegaha iyo dabada iyo afkaba qabto sheekadaas la soo afjaro wixii dhacay wixii annaga dhamaysayna annaga dad baan nahay qabiil baa ilaah naga dhigay ruuqaas la tegeyna annaga dhamaysayna wixii dhexdeena qaad ah adiga waxaa lagaa rabaa ma anta kadib ado ayuu kaanlo ah oo sikri ku dhegan yaa la arag daahiro horta niyahow ma ogtahay qofka bini'aadamka ah. tusaale ahaan haddaan hadda kaa dhaho afka anoo adiga kugu sharfayo kale niyahow iyagoo kugu qaata uurkan aan kaa dhihin, iyo haddii aan kuu sheego wax saxda ah ee aniga hadda aan qabo fiiri aan kuu sheego, macnaha ninkaas iyo aniga xumaan uma qabo, inuu dhinto ma rabo, in xabad lagu dhufto ma rabo, inuu ماشي dardaro ما رابو، inuu قبل noqdo ما رابو، in la cadaabo ما رابو، لكن mid igama suurtoodo ما garatay، mid igama suurtoodo ninka حروف طارق iga inaan وضع هذا inaan هشينو inaan دب دنبه معناها او معاملنو igama suurtoodo because limit baa jira qofka بني آدمك او ليه صح لكن go'aankayga waxa waye xukunka aan kugu ridnay anagoo ah odayaashii iyo dhalinyarada qabiilka adiga dhiiggaaga lahaa ee hawiye ninkaas maadaama uu ka cartay in ay qabiil kale ishayaan dad ah qabiil isugu tegeen oo tuhunsan yahay inaad ka soo raacayso xukunka aan kugu ridna wuxuu yahay arrimihiisa iyo wax ku saabsan CK afkaaga laga maqli karo kuu qasbi mayno qol kuu geyn mayno kula heshiisii mayno waxaa ku xukumantay maxkamadda kugu xukumaysaa isagana kelmad ku dhihi ma doono magacaaga laga maqli karo adiga inaad sheegto magaca laga maqli karo hawshaada wado waana kaa degaa laakiin CK wax ku saabsan kaa maqli karo waxa kaloo ii haray laba hal fiidiyo oo 13 daqiiqo soconayo oo beri aan soo daynayo ma garatay hal fiidiyo ha maadaan soo hadlay xukunka kugu dhacay inuu hadlay maadaama waa qofka dhintaani oo daydiga suuriya qofka dhintaani looga safraa nin dhintaani looga safraa inuu hadalka maqlaysaa hadalkaas igama daba hadli doono waa la aqbaliyey ninkii la yiraahdo CK aduguna iga daba hadli odardan aan ahay xilligaas in soo galay hadalka xir iyo laga dhimi jiray nin laga dhimi jiray tahay nin laga dhimi jiray haga dhigi haga xas ka dhigina hadalka xir yaana mar dambe arrin CK ka maqal qas qaflaan lahay isagana dib dib magaca looga maqlamayo hin hido ma jirto hadalkan wuu xiran yahay wixii hore isdhaxdeen waa isdhaxdeen wixii dambena luuqa wada hadli doonaa daahiro waxaan kugu darsanaynaa aniga niyo maasha Allah dheer aan kahay labadiinaba odagiini aan ahay ninkii ma taqaan idinku da'da weynaa meeshaan ahay ninkii idinku waa arsanay ahay waxaan dhiiqo weeye marma dhiiqo hadduu xiran yahay niyo daahiro adeer waxaan kugu diinaa sax waaye odayaa tahay okay oo walaalkeena okay labadiina marka isku keen eegto macnaha ma garan weysay inaad kan qaldan aad dhahdo wareega waa qaldanta sax ka laga qaldan yahayna aad dahdid waa laga qaldan yahay yuu ama CKU markaad isku eegto moogta qofka waxaa fiican odaga ah daahir marka uu gargalayo okay aniga maanta haddii adi laga qaldan yahay wallaahi oo billaahi oo tallaahi lagama yaabo inaan yeelo waa laga qaldan yahay leeyahay daahir calisu haddaad qaldan tahayna waxaan ku leeyahay daahir waa qaldan tahay marka oday maadaama aad tahay labadiinna waakii aniga moogta saaxiibow igu qaado macnaha fiiri wax kale waa kugu qaadan karaa laakiin waxaan kugu qaadi karnaa ujeedaa ma garatay fiiri nin waa hadalka ayigu inaan hadalka hooyusa mid gaana hadal haddii la wado oo la faagfaago oo la falanqeeyo xumaana ka imaanaysa nin waa aniga ayigu nin dagalaama ah nin dalaama ah ninkaa tubraac baad ku samaysay niman qabiilahoo ninkaa eriinaya usoo raacday meel kasta kaga haash kaga dhiga haash ninkii hidkaad gaarsiisay isagana wuu gafay ilmahaagii wuu ku xadgudbay gabadhii aad kaa tagtay buu ku xadgudbay ma fahamtay laba dhinacba adiga hadda ka hor hoyisa ku xadgudubtay G3ACC arrintiisii soo ahaa inay ku dhammaaday ahayd iyagoo idinkama dhegeliyey idinkama indhaliyey xukun baad qaadanaysaan hadal aniga ma aqaayano oo caaligagarra ma aqaano haddaad adiga diiday inaan wada haashiyo oo laysugu dhigto luuq isugu tagno haddaad tiri aan la hadli mayo xukunkaaga waxaa weeye dib dambe xukuma sheegaysa sababtoo adaa waxaad tiri
oo ilmihii ku xadgudb inaan luuq la galo oo la hadlo oo meel la fuulo la garamo karta aan ridaayo public ma aha ee waa private karta aan kala xukumi lahaa insaan idin wada hashira private bay private ka aadiyo waxaa tiri meel la fuliso maayo marka xagga ha iwadin xagga ha iwadin nin jiraac silmaahi nin jiraac xagga dhigin waxa weeye xukunka qaado kala laan dheerin ninka shaqooyin kale kala wado isagana kala laan dheerin markii labadiin soo carad laakiin ninka sabagooni oo hadli doona kadib ay ka imaan doontaa wadahadal iyo inuu mataqaanaa hoos la isu galo laakiin ilaa aan waxa ka dhammaynayo buuq ma rabo daahir calisow runta kuu sheegaya inaadeer anaa maanta kuu sokeeya boqol jeer waa kaaga aamusan inaadeer qofka qaldan haddaada dhihi karin waa qaldan tahay gartaadu waa caydid garle caalina garle waa wax ku baaba'ana waaye wax ay soo kordhinaysana ma laha heer gabdhaha la caayo oo gabdhihii heesa loo soo qaado oo lasoo karbaasho oo niman rag ay ku taageeraan munaafaqad ka weyn ma jirto daahirow xataa hadduu ayuub kaarna ka taraasulo annagaa ka taraasulayn oo daynayn gacan bayna tegaysaa oo wallaahi oo billaahi oo tallaahi ah gacan bay tegaysaa ilkahana iska tuuraya gabdhuhu rag bay la dhasheen laakiin waa in heestaasna ikadi heestana waa inuu raaligeli ka bixiyaa youtubeka iyo meesha uu soo dhigana uu ka saaraa waaba la sii fiican yahay heesii buu sii daaranayaa oo barnaamijkiisu uu ku furfuranayaa waxaa la aynay waa walaashay aniga dhiigga gumanaya waa walaashay misis wall waa walaashay waa adeer kale baad dhalay walax walax waa walaashay waa gabar inay adeertay la dhalatay maris biyut waa gabar ayada sidoo kale soomaali weyn oo walaasheena waay sax balbalaarka sidoo kale dhammaan gabdhaha uu caynayo waa gabdho annaga dad nagu sokeeya daahirow mana aqbalayno mana yeelayno annaga oo wallaahi ah haddii marka ninkaas nin wax kaa maqlaya uu yaa qabsan kartid daahir raaligelina ha ka bixiyo youtubekana ka saray iyo ani cabdo hal xabaan ku sheegay inaad gacli gabdhaha aad soo tirisay oo dhan ck iyo lii gooni iyo joker iyo ragga muruso oo dhan waa ohofwaay adeeray u yihiin kulligood abtay u yihiin dadkaan hawiyaha dad isla waay haddii arrinta heesta laga hadlayo maxkamadda ima saara ck kaliya ima saara waxaa ii saaran liil bariil iyo ck markaas ayaan qiimaynaya oo heesta waa dhegeysanaya haddii laga hadlay oo serios uga hadlayno waxaan arrintaa garta lagu qaadana waa luuqa ee ma aha public ma aha wixii markaan luuq ku heshiino oo wax isku raaco oo go-aan ka soo baxo kadib aan public la imaanayna anigo inta ma aha in qofka sita cadwado oo hebel waalidkiisa u wixin maanta haddaa adiga ck aad mataqaanaa kaliya weerarto oo aanan la hadlay ninka layada liil bariil ni dad waxaan noqonaynaa xuno oo hawiyihii kala qaybina inigu taas anima qaadi karo marka waxaa waaye wixii oo heesta ku saabsan laba nin baa soo qaada soo maaha labaasaan kala hadlayna wixii ku saabsan labada nin wiil anoo og nin kastaba dhibka gaaray iyo sida loo xumeeyey afkaan qabanayaa kiiska waa xiliya markaan salka dhulka dhigo ayaan kiiska kale u gudbaynaa waana ku maadsan tahay ragnimadaada iyo xaliyaha kugubay waa ogahay